mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida ee somaliland oo howlgalo muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee golaweynuhu fasaxooda caadiga ah ku guda jiro ayaa maanta waxay xarunta baarlamaanka kulan xogwareysi ah kula yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee somaliland mudane xasan maxamed gaafaadhi oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ka warramay qorshayaal horumarineed oo ay wasaaraddaasi waddanka ka waddo kana hirgelinayso. Waana kan wasiirka oo arrintaasi ka warramaya. laakiin guud ahaan sanadkan waxaanu samaynay tallaal ballaaran oo lixda gobola oo laba bilood soconayay. Waxaa kaloo aanu samaynay qandaraasyo la bixiyey ay ka mid tahay xarun laga dhisayo Wajaale oo tijaabada xoolaha ah oo xoolaha iyo calafkaba lagu tijaabinayay. waxaa ka mid a qaybta berbera wasaaraddu ay ku leedahay harenic fish la odhan jiray, dhul bannaan oo iyadana la kordhinayo oo la buuxinayo oo lagu darayo waxaa ku dhahdaa dekedda kalluumaysiga lagu kordhinayo. Waxaa ka mid ah daaweyn xoolaad oo iyadana laba bilood oo dhowdhowa laba bil iyo badha oo iminka weekan dhammaadkiisa ama kasoo socda horaantiisa lagu bixi doono. dhinaca kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha somaliland mudane xasan maxamed gaafaadhi waxa uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey mashaariic horumarineed oo ay ka fuliyeen deegaanka Aruri oo dalka iyo dadkaba ahmiyad ballaaran ugu fadhiya. waxaanuna haddii la yidhaahdo ku tali jirnaa inaanu furno liisamadii weelka shisheeye, taas oo qorshihii hore aanu bedelayno. waanu rabno kalluunka ay qabtaan ay rabaan inay qabsadaan inay marka hore sheegaan nooca uu yahay. Mar labaadkana aanu ku heshiino qiimo qoran oo wasaaradda ugu qoran oo wasaaradda maaliyadda u xiroonaya. gabagabadii kulankaasi xogwareysiga guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida somaliland xildhibaan Siciid Cabdulaah Yaasir ayaa waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha sida ay u soo ajiibeen dalabkii guddida joogtada ee golaha guurtida somaliland. waa Caydirus Cismaan, xarunta baarlamaanka somaliland.